urka xamaas ayaa ku dhawaaqay ina ismaaciil haniya lagu dilay caasimadda iran ee tahraan dhinaceeda cadowgu weli si rasmiyah uma shaacin inuu ka dambeeyey dilista hogaamiye ismaaciil waxayse xamaas iyo iraanba sheegeen inay israa'iil ka dambeysay ismaaciil haniya waxa uu tahraan u joogay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee iraan waxa uu ismaaciil haniya jira labi iyo lixdan sano oo sanadkii i ayaa u ku dhashay xere barakaca o ku taala khaza isagoo aad u yar ayuu ka qayb noqday halganka dhowru jeer ayaa la xidhay sannadkii i ayaa loo magacaabay madaxa xafiiska ee sheekh axmed yaasiin oo ahaa asaasii hururka xamaas taasi oo sii xoojisay doorka hogaamineed ee uu ku leeyahay halganka waxaa loo tixgelin jiray mid ka mida hoggaanka ugu muhiimsan ee ururka xamaas isago oo shan qof oo kale oo hogaamiyaal dagaal iyo siyaasadeed uo ka mid ahaa sidoo kale waxa uu soo noqday ra-iisul wasaaraha falasitiin haddaba waa kuma hoggaanka kale ee sii hagi doona ururka xamaas kadib geeridii ku timid hoggaamiye maxamed dayib ibraahim alazarideef oo dhashay oii ki, kolkii la aasaasay xamaas ayaa u maxamed si aana gabasho lahayn judhiiba ugu biira rurka xamaas labo sano kadib ayay xidheen yuhuuddu waxaanau xidhnaa muddo ix iyo toban bilooda muddadii uu xabsiga ku jiray waxaa lagu xasuustaa in isagiyo laba nin oo kale ah xamaas zakariya al shureyb iyo saalax shahiide ay ku tashadeen inay abuuraan guutada al qasaam waxau sidoo kale uu taariikhda ku galay in uu ahaa injineerkii dhisay gododka ay dagaalyahanada xamaas ay maanta ku faanaan islamarkaasna ay dagaalada ay kaga qaadaan israa'iil oo ka yimaada marinka khaza wuxuuna kor u qaaday staraajatiyadda iyo tiro badan oo gantaalah oo lagu riday israa'iil lagama hayo muuqaalo ama sawiro badan heer lagu tiriyo saddex sawir oo qudha inay gacanta isra'iil ay u galeen iyo sirdoonkooda waxa uu sanadkii labada kun iyo labadii ka badbaaday iskuday dilkaasi oo uu ku waayay il sidoo kalena yuhuudda ayaa sheegtay in ay lug iyo gacanu ku beelay halkaasi hadalkuna uu ku adag yahay inuu ka soo baxo dhinaca kale sanadkii abaa ku y aryoankii waxa ay isku dayeen inay dilaan balse waa uu ka badabaaday dilkaasi waxaana ay dileen xaaskiisii laba carruura ou dhalay waxaa la sheegay indeef aanu laba habeen oo isku xigto u hoyan halguri taas beddelkeedana habeen walba guri cusub uu u hoydo iskudaygii dilkae ugu dambeeyey ee uu ka badbaado waxa uu dhacay xillii uu ku sugnaa khanyonis deef waxaa loo arkaa maskaxda ugu miisaanka culus ee hagta ururka xamaas waxaa xusid mudan bayye, deif, in saacadihii ugu dambeeyey hogaamiye deef ay sheegeen in ciidamada israa'iil ay dileen weli hadda warar rasmiya oo ku saabsan dilkaasi hogaamiyaha ee loo tirinayay inuu bedeli doono hogaankii hore ismaaciil haniya weli tafaasiil dheeraada kamay bixin saacadaha soo socdana waxaa la filayaa in warar waaweyne ay kasoo cusboonaadaan fatiinambarab hogaamiye yaxya ibraahim al sinwar oo dhashay i waa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa xamaas ee marinka qasa sidoo kalena waa aasaasaha waaxda ammaankaee xamaas ee loo yaqaano majad waaxdan ayaa maamusha ammaanka gudaha sidoo kalena baadha dadka looga shakiyo inay la shaqeeyaan sirdoonka yuhuudda sinuar waxaa la xidhay tiraba laba jeer waxaana maraykanku sannadkii auyhyoobankii uu dul saaray ama uu ku daray liiska madow ee argagixisada caalamiga waa nin qayb weyn ka qaata halgamada mujaahidiinta sannadkii labada kuniyo toddobyo tobankii ayaa loo magacaabay madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxda marinka qasa sinwar waa mid ka mid ah ragga ay yuhuuddu ugu baadidoonka badan yihiin waxaana la rumaysan yahay inuu ka mid yahay maskaxdii ka dambaysay weerarkii todoadii oktoobar aaunyoyoaakaasi oo ka dhacay koonfurta isra'iil weerarkaas oo lama filaan ku noqday cadowga yuhuudda waxa ku dhintay kun iyo labo boqol oo qof sidoo kalena waxa ay mujaahidiintu ku qafaasheen in ka badan laba boqol oo kale saddex hogaamiye khaalid masheel abuwelid oo ku dhashay tuulada silwad sannadkii kunsaabo iyo kontonkii ka hor inta aanay qoyskiisu u guurin dalka kuwet wuxauu waxbarashadiisii ku dhammaystay tuuladaasii meshall ayaa ka mid ahaa ragga ugu tunka weyn ee loo tiriyo inay aasaaseen ururka xamaas wuxuuna xubin ka ahaa tan iyo markii la aasaasay xafiiska siyaasadda waxa uu bedelay sheekh axmed yaasiin kadib markii la dilay aa ufartii sirdoonka israa'iil ayaa marar badan isku dayey in ay khaarijiyaan waxaana sannadkii netanyahu sirdoonka yuhuudda ku amray in ay madaxiisa u keenaan waxaanu ku amray in ay diyaariyaan qorshe lagu dilo meshal toban ka mid a sirdoonka yuhuudda ayaa iska xaadiiriyay dalka jordan oo uu ku sugnaa meshal kuwaasoo sita baasabora been abuura oo kanadiyana waxaana meeshal oo dariiq ka mida dariiqyada caasimada cammaan maraya ay ku mudeen kuna dureen walxo suna maamulka joordan ayaana ogaaday falkan oo fashiliyey iyagoona xidhay laba ka mida sirdoonkii rabay inay khaarijiyaan meeshal durista ayaana abuurtay xiisad siyaasadeed oo saddex goosood ah udhexaysa mareykanka israa'el iyo jordan meshal waxa uu markii ugu horreysay uu booqasho ku tegay qasa sannadkiiaui waana booqashadiisii ugu horreysa tan iyo markii uu ka soo tegay isagoo koobiyo toban sano jira xamaas ayaa ismaaciil haniya u isma dooratay inuu xilka kala wareego meshal oo ah madaxa xafiiska siyaasadda sannadkiiu wuxuuna meshal madax ka noqday xafiiska siyaasada kooxda ee dibadda afar hogaamiye maxamuud sahar oo ku dhashay kasa sanadkii akii waxaana iska dhalay aabba falastiiniya iyo hooyo masri a waxaa lagu tiriyaa mid ka mida hogaamiyaasha ugu caansan xamaas waana xubin ka tirsan hoggaanka siyaasadda ee dhaqdhaqaaqaasi waxa uu ka baxay dugsi ku yaalla kasa iyo jaamacad ku taalla kaahira kadibna waxa uu ku soo shaqeeyey mihnadda dhakhtarnimo a iyo khanyonis ilaa mas-uuliyiinta israa'iil ay ka cadhoodeen shaqadaasi uuu hayo sababta oo ah mowqifkiisa siyaasadeed maxamuud sahar waxaa lagu xiday xabsi ku yaala israa'iil iyoieenkii bile kadib markii la aasaasay ururka xamaas markii dhaqdhaqaaqa xamaas uu ku guulaystay doorashadii guud ee falastiin laaa kuiolix o toankii sahar waxa uu ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda rasawasaare ismaaciil haniya israa'iil waxay isku dayday in ay disho sahar sannadkii labadakun iyo saddexdii markaasi oo diyaaraddii ay bam ku rideen gurigiisa oo ku yaala marinka qasa weerarkaasi ayaa waxaa ka soo gaadhay dhaawac fudud balse waxa ay dileen wiilu dhalay oo lagu magacaabo khaalid wiilkiisii labaad hosam oo xubin ka ahaa ururka guutada alqazaam ayaa isna lagu dilay duqayn cirka oo israa'iil ay ka gaysatay marinka qasa abaa uyoidii haddaba hogaamiyaasha aynu soo taxnay iyo taariikhda ay ku lahaayeen halganka dibuxoraynta ee marinka qasa waxaynu kaga bogan doonaa hogaamiyaha loo cumaamadi doono ururka dhaqdhaqaaqa ee xamaas hogaamiyaasaasi <muchas> waxaanad kala socon doontaan warbixinahadabe telefishinka c b a maahaaa soo dhowaada la jaanqaad shirkadda talesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo